dagaalku ma dhammaado inta aynu gaadhayno hadafkeennana heegan ba ahaanaysaan. Waxay ka mid ahaayeen hadalladii madaxweyne Biixii uu gaadhay furimaha hore ee OOG oo ay ciidamada milatariga ah ee Soomaaliland ku sugan yihiin. Waana markii ugu horreysay ee intii laga soo riixay magaalada Laascaanood uu madaxweynuhu safar ku tago. Kolonyada madaxweyne Biixii oo socdaal ku maraaya gobollada Bariga ayaa waxa ay gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Safarkan oo guul iyo guluf isku sidkan noqday markii uu uga dhaqaaqay Bariga magaalada Burco, ayaa madaxweynuhu waxa uu guutooyin ka mid a ciidamada milatariga u jeediyey khudbad. Inkasta oo ay furimaha hore ahaan jireen marto karaq oo boqolaal kiilomitir u jirta oo hase ahaatee dhacdadii 25-kii Agoos ee 2023 ayaa ah weli su'aal taagan oo aanay ka jawaabin xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Biixii. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa 3 qodob oo ka dhex muuqday safarka madaxweynaha Soomaaliland. Guul iyo guluf iyo gawawar siyaasadeed socdaal isugu jira ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi subaxnimadii saaka uga jahaystay dhinaca Bari magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay, waxaana kolonyada madaxweynuhu majaraha u hayaa ay soo dhoweyn diiran kala kulmaysay. Deegaamada ay marayeen oo ay ku kulmaan 3 gobol oo kala ah Togdheer, Sool iyo sidoo kale Saraar. Dadka gobollada Bariga, inkasta oo ay la daalaa dhacayaan duruufo adag waqtigan xaadirka ah, iyadoo sidaa tahay waxa ay muujinayeen dowlad jacaylka iyo sida ay u rabaan madaxweynaha aragtidiisa, waxaana si weyn u soo jiitay warbaahinta oday 80 jira oo haybsanaya imaatinka madaxweynaha maalmo ka hor, isaga oo jeclaysanaya inuu mar kale ku soo noqdo maamulka iyo hoggaanka waddanka. Madaxweyne Biixii ayaa soo dhoweyn diiran oo lama filaan ah kala kulmay magaalada Caynaba ee xarunta u ah gobolka Saraar. Inkasta oo ay dadku abaabulayeen, hase yeeshee dadka gobollada Bariga duruuf kasta oo ay qabaan, dowlad jacaylka ayaa kaga weyn, waxaana ay u soo dhoweeyeen si aan kala hadl lahayn oo waayeel iyo waxgaradba. Madaxweyne Biixii iyo kolonyada uu hoggaaminayo waxa ay ku qaabileen gacmo furan. Marka loo eego duruufaha ku gadaaman degmada tan oo diris la'ah, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku rafteen muddo 8 bilood dagaallo xooggan oo ay isugu horfadhiyeen beelaha dhulbaxantay iyo ciidamada Soomaaliland, ayaa waxa ay noqonaysaa meeshii ugu soo dhoweynta diiranayd ee intii lagu guda jiray safarkan madaxweyne Biixii ee gobollada Bari. Lagu qaabilo madaxweyne Biixii waxana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Qodobka koowaad ee falaqayntiinu ku aadan tahayna waa khudbaddii madaxweynaha oo uu madaxweynuhu sheegay inuu kaga hadlayo 3 xal: cadowga Soomaaliland oo uu hal yidhi, iyo 2 qodob oo uu reer Caynaba kala hadlay. Madaxweyne Biixii ayaa u hanjabay waddanka Soomaaliya iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku hawlan yihiin Soomaaliland ka dhanka ah inay ku daalayaan balse aanu Soomaaliland waxba yeelin. Waxaana uu si toosa uga jawaabay madaxweyne Biixii hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay ahayd jeediyey, isagoo madaxweyne Biixii sheegay inaanay Itoobiya iyo Soomaaliya ishayn, hase yeeshee waxa ishaya ay yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya. Daandaansiga iyo hadallada diirdiiran ee Itoobiya lagu durayaana aanay magaalada Muqdisho dhinacna u dhaafsanayn. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa la hadlay dadka reer Caynaba, waxaana uu sheegay gobolnimada degmadaasi inay miiska saaran tahay oo aanay ahayn wax muran ku jira, ayna u qalmaan in gobol iyo wax ka badan ba la siiyo oo ay yihiin gobolka halganka Soomaaliland lagu xoreynayo fuulaadka u ah. Madaxweyne Biixii ayaa ku dheeraaday ammaanta iyo hogtusaaleynta degmada tan iyo gobolkan sida weyn loogu soo dhoweeyey, halka uu ku dhiirigeliyey qodobka 3aad difaaca qaranimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu sheegay cadow badan oo darafyadeeda ah inay haatan leedahay. Mar kale i doorta si aan dalka u difaaco, madaxweyne Biixii safarkiisa iyo socdaalkiisa kamay maqnayn, waxaana ay ahayd halbeegga iyo hadafka uu ka duulayo jaanqaadkiisa gobollada Bari. Kanina waa qodob kale oo uu sheegayey dhammaanba deegaamadii uu maray. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa 25-kii Agoos kadib markii ay ciidamada Soomaaliland lumiyeen fariisimadii magaalada Laascaanood, waxa uu safar ku tegay fariisimada ciidanka iyo furimaha hore haatan halka Soomaaliland u ah, waxaana uu la kulmay madaxweynuhu guutooyin ka tirsan ciidamada milatariga ee Soomaaliland
isagoo oo khudbad dheer u jeediyey waxaana ugu muhiimsanaa hadalladiisa. Dagaalku ma dhammaado inta aynu hadafkeena gaadhaynuna heegan ba ahaanaysan. Khudbaddii taasi ka horreysay ayuu madaxweyne Biixi waxa uu ciidamada kula hadlay magaalada Tukaraaqa oo 60 kilomitir u jirta Garoowe. Tanina waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid dhinaca difaaca qaranka iyo boqolaal kilomitir oo ay Soomaaliland soo lumisay muddadii sanadka ahayd. Waxaana ay noqonaysaa barmadow oo aan ilaa iyo haatan loo helin jawaab iyo kuwii ka dambeeyey ee sababay in sidani dhacdo oo soo bu'aya. Tanina waxa ay ka mid ahay duruufaha ku gadaaman safarka madaxweyne Biixi. Si kastoo iyo haataba, heegangelinta ciidanka milatariga ee madaxweyne Biixi ayaa ah qodob ay si weyn ugu diirsadeen dadka reer Soomaaliland.